mar haddii dadkii gobolada joogay ay leeyihiin muxuu ahaay dadkii kheyraadka ayna kaalay qaata ee daldasha ee aragti muxuu ahaay fog ayna jirin dhibaato waaye sida walaalkeen saaxiibkeen Faisal Cali waraabo kale in saacaddan cunsurinimo Soomaali dhexdeeda laga sameeyo in kheyraadkiisii oo la daldalnayo oo yiraahdo kheyraadka ayna la daldashee maxaa looga hadlayaa waxyaabaha noocaas waxyaaba oo xalli maaha. Waxaa jira hadda ka hor ninkii yiraahda Hitler waxaa la yiray Hitler oo adduunyadii yaa ugu doqonsan Hitler dagaal yahay nimanka la xmeeyan marar dhaxa dadka waxba ay weydin jireen ninka adduunyada qofka adduunyada ugu doqonsan waa ka yahay markaas uu yiri ninka dalkiisoo la dhacay u kaalmee markaana waxaan leeyahay Faisal wuxuu yaa gartaa garawaynin dad walaal een muxuu ahaay mas-uuliyadda ay hayaan markay uga hadlaan ha noqonayn qof iska soo taagano qofka Soomaaliga bas ina fuuqa rabe waxaan jecelnahay danaha guud ee ka wada dhexeeya ee gobolada dalka ii guud ahaan Soomaaliya ka dhexeeya inaad ka shaqaysid haddii ma aqaan anigu maalintii hadalka xunbas in la sheego la rabo ee Faisal la soo kacinaya anigu ma garanayo taas waa garan lahay Faisal oo war fiican oo Soomaali ay ku faraxday sheegay anigu ilaa hadda ma arkin saaxiibkay ma rabo inaan ku fogaano laakiin waxaan doonayaa in aan u isteexay asaga ruuxis oo aan iraado barbara waa dhul Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeedna Itoobiya shirka ma qaadanayso waayo Itoobiya dhul ay leedahay biyaha wabiga ee ka yimaada meesha ka yimaada xiran Itoobiya annaga daalac uma raacano maxaad u yeelay ma dhahayn adigana waxaad leedahay barbara 19 ha laga siiyo dadka gobolada waaqooyina 30 ha laga siiyo taas ninka taageeraya anigu ma garanayo meel u socdo iyo waxa muxuu ahaay oo dal u arkay oo hankiisa iyo heerka uu yahay iyo hadda waa nin siyaasi ah oo weliba Faisal Cali waa nin injineer oo muxuu ahaay laga Soomaaliyeysan oo ahaay laakiin hadda ma garanayo waxa runtii ku dhacay hadalka muxuu ahaay ninka oo Jermanku waa ee uu ku hadlayo lahaay dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo Soomaaliya kula qaaday gobolada waaqooyi oo isleeyahay 28 sano ka horay ee xorriyad qaateen warkaas waa war kambani anigu ku leeyahay inta aan ka ogahay dowlad rasmi ah uga hadasho tiray waddankaas Soomaaliya waa kala jarnay ma aan arkin laakiin taas ruuxeedaaba qalada dalkiisa inay ku qabsadaan ayay ahayd haddii ay dalkiisa ku qabsan waayeen annaga dowladdan u haysanaa waayo meeshaan safiir ayaa u joogo cilaaqaad baa naga dhexeeyay dalkaas wax dhibaato ah oo naga dhexeysa ma laha waxaan iskula jirnaa jaamacad al carab adduun sharciya ka jiro shuruucdaas ay tahay in loo maro si tilaabo cad loogu qaado heshiiska ay gobolada waaqooyi iyaga kala saxiixdeen runtii heshiis oo runtii dhaqan galaya inaasna ahayn waa la og yahay haddii hadda maanta ay daaro qurqurux badan ka dhisaano dekadaas ay dhisaano intiiro hadda dhibaatada Soomaaliya ay ka jirto inay ka faa'iidaystaan ay isku diyaan ayaga ay hanti badan ugu baxaysaa waxay ku xiran tahay ciidanka difaaca badda oo la dhiso oo baddeenna xandaabkiisa tago waa iska wada joogsanaya maraakiib kusoo xirnaysa inday jiran guri qurux badan iyo dekad qurux badan oo la dhistay annaga wax ay ku kordhinayso ma laha marka kamiliga ana waxaan leeyahay asna yuus is qasaarin annagana yuusan kala qoqobin oo maanta hantida uu Ilaahay siiyey shaqsiga iskale kambinigaas yaysan noqon kuwa Soomaaliya isku dhibaateeyo waayo Soomaaliya waa qaran jira shaqsi iyo kambini toona waxba kama qaadi karo duruufta nin walba marbay soo martaa Imaaraadka waxaan xasuustaa iyadoo afgooyi beer ku taal qudaarta looga qaado ayaan xasuustaa maanta haddee isleeyihiin Soomaaliya waa tabar yar tahay waad ka faa'iidaysan kartiin ama kambiniyaalkiina waa ka faa'iidaysan karaan haddee isleeyihiin Soomaalidii hore maaha haddu waa soo kacday dowlad xoog lahaanahay insha allah dhibaatada argagixisada ay ku haysa dalka wax ka badan oona caalamka oo dhan ay nala wadaagaan wax ka badan oo annaga hadda aan dareemayna ma laha runtii
واجرتها دباتو واي هذين دبات الجرين ما بيتكتين بربرمو سوتو جودين حلير جد بالير جودين إم جويسين هذين جود دان لانتي كوغو دامنين